iyada oo ay maanta si rasmi ah uga bilaabmeen imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dhexe ee dalkani jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa gaar ahaan gobolkani Gabiilay ay maanta si rasmi ah ugu dareereen ardayda dhigata dugsiyada 4aad iyo 8aad ee ku dhaqan magaalada madaxda gobolkani Gabiilay iyo deegaanada hoos yimaadaba waxaa kormeer indha-indhayna ku soo maray maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo maamulka waxbarashada ee gobolkani Gabiilay dugsiyada uu maanta sida rasmiga ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ahi waa goob waxa la dhacdaa nayu Gabiilay dugsiga galaya laba dugsi bay ku galaya labada dugsi ku galaya waxa la dhacdaa qarax iyo shaafici waa 15 fasal ku galaya waxa ilaalinaya 200 ilaaliya 16 waxa laga keenay xafiiska imtixaanaadka ayaa soo qoray waa 16 nin oo wadaaga culimadii gobolka Gabiilay 16 macallin oo dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Gabiilay wax ka dhigana wax soo koray wax xarunta gobolka ee Gabiilay waxbarashada waxaan lagu dardaarayaa kaliya inaad magacaaga iyo rool nambarka iyo isku qaatay aad ka tigin tirada guud ee gobolka imtixaanka u fariisanaysaa form 4 iyo 8 marka aynu isku jumla ahaan u kala isku raacino waa 1674 oo kale ah 620 bonfoorada ah iyo 1904 dugsiyada dhexe ah ayaa imtixaanka shahaadiga ah si rasmi ah ugu fariisay subaxa saaka abota koodhan waxaa ka bilaabmay imtixaankii nahayiga ahaa ee kolleyd goobtani oo la yidhaahdo goobta shaqadood marsamee laakiin aad dugsigii sare qalax waxaa ku gelayaa arday 800 tiradooda dhanta oo ka kala socda 7 iskuul 2 magaalada gudaheeda iyo 2 dibadda waxa weeyaan iskuul saacadii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalayna si fiican oo weliba aad iyo aad aan ugu hambalyeyn nooc kasta ka qayb qaatay ayaan iyo noogu bilaabay waxa maanta si rasmi ah uga bilaabay gudaha Soomaaliland imtixaanka shahaadiga ah fasalada 4aad ee dugsiga sare iyo fasalada 8aad ee dugsiga hoose dhexe maanta waxaan kormeer ku soo marnay imtixaanka gobolka degmada Gabiilay laga qaaday dilbada dugsi nayu Gabiilay iyo lagu kala qaaday dugsi sare ee qalax ardaydu si aad iyo aad u fiican u deganaashaa oo nabadgelyo ah ayaa hawshaas soo bilaabatay ana u socotaa waxaan ilaahay rajaynayaa sidaa deganaashaha ee nagu bilaabmay imtixaanku inuu nagu dhammaado guul iyo gobonimaan ilaahay rajaynayna inuu imtixaanka keeno gobolka Gabiilayna uu noqdo hormoodka waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland ilaa qabtaan waxa guud ahaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta 1 July uu nooga bilaabmay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 4aad ee dugsiyada sare iyo fasalada 8aad ee dugsiyada hoose dhexe guud ahaan gobolka Gabiilay alxamdulillaah isagana saasoo kale ayaanu dalka la qabnaa imtixaankii waa si nabadgelyo uga bilaabmay 1607 arday ayaa guud ahaan imtixaanka gobolka u fadhiistay hadday yihiin ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo hadday yihiin dugsiyada sareba waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada oo runtii dadaal dheer gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka oo dadaal xoogan ka gashay imtixaanaadka shahaadiga waa hawl aad iyo aad u culus marka loo eego tirada ardayda fadhiisanaysa ee hal saacad iyo hal waqti la wada siinaya imtixaanaadka iyo macallimiinta iyo kormeerada iyo howlwadeenada runtii ka howlgelaya waa hawl aad iyo aad u culus oo dhabar adeegyada ay ku amaanan yihiin wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku waanu ka mahadcelinaynaa ciidamada ammaanka ee runtii garab ka siinayna runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan u duceynaa guud ahaan ardayda Soomaaliland ee imtixaanaadka kala duwan u fadhiisanaysa gaar ahaan ardayda gobolka Gabiilay waanu u rajaynaa insha Allah in imtixaanaadka guulo waaweyn ka hooyin doona ka soo hooyaan waanu ugu faano gobolada kale insha Allah taala runtii waxaan kormeeraynay qaabka ay uga socoto imtixaanka gobolka waad aragtaan si aad iyo aad u qiimo badan bay socotaa sida loo soo agaasimay sida loogu soo shaqeeyey sida loo ilaaliyey sida looga taxadiray inay yimaadaan ama ay timaado qish iyo wax lamida waad indhihiina ayaa faaragtaan ka cagaaran ilaahay waxaan ku rajaynayaa inay noqdaan ardayda qaarkood ugu horreeya gala imtixaanada shahaadiga magac iyo sumcad iyo sharafna ku soo jiida gobolka anaguna waan duceynaynaa dhammaan mujtamaca reer Gabiilayna waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan ardayda in la helaya in imtixaankaas uu ku dhammaado si aad iyo aad u qiimo badan oo u sharaf badan waa cilmi maxamed jaamac fugaan aragga xortaay star tv magaalada Gabiilay